wixii ka dambeeyey afgembigii dhowaantan ka dhacay dalka naijar waxaa si rasmiya u soo gebagaboobay ka talintii faransiisku uu ka talinayey qaaradda afrika diiggii faransiiska muddada aadka u dheerkaciyeyee qaaraddana waxaa bedelay dowladda ruushka oo iyadoo haatan tan saamaynta ugu weyn kuleh qaaradda afrika ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkan aynu ku qaadaadhigayno dowladda faransiiska iyo siday uga dhammaatay qaaradda afrika ruushkuna si tartiib tartiib ah ugu hawlan yahay inuu qaaraddaa gebi ahaanba kula wareego fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sii sheer garay haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka ku soo biirinna fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo dhawaantar ayaa ahayd markii afgembi ka dhacay dalka naijar dalka ayaa waxa uu ahaa saaxiibkii ugu dambeeyey ee uu qaaradda ku lahaa dalka faransiisku waa dalkii uu guran jiray macdantiisa inta ka badan boqol kiiba toddobaatan waxay ahayd dowladanin <com> tii ugu dambeysay ee dowladda faransiisku si rasmi ay ugu tiirsan tahay qaaradda afrika dalka ayay ka heri jirtay yuraniyumta ugu badan inagoo wada og dowladda faransiisku korontadeeda ugu badan inay ka hesho nugliyaarka nukliyaarkaasuna uu yahay mid u baahan yuraniyumta ay ka soo daldelan jirtay dalka naijar sidoo kale dowladda faransiiska oo keliya ma ahana dalalka kale yurub ayaa iyaguna ka faa-iideysan jiray yuraniyumta dowladda faransiisku waxay koranto aad u badansiin jirtay dalalka kale yurub oo aynu ka xusi karno dalka jarmalka oo ah kan ugu warshadaha badan gebi ahaanbaqaaradda shaki kuma jiro tanu inay curyaaminayso dhaqaalihii qaaradda yurub indhowaalana dalalka afrikaanka waxay u muuqdeen kuwo ku ballama inay ka hoos baxaan gumaysigan haraysta ee reer galbeedka waxayna u jihaysteen dhanka dowladda ruushka ay u arkayaan inay tahay labadooda tan sahlan siyaasaduhu markay xumaadaanna waxaa ka mid a inaad laba darar mid doorato qaadatana labadaa ti aad u arkayso inaad ku hoos noolaan karto dowladda ruushku horeyba waxay ugu guulaysatay inay dalka faransiiska kala wareegto dalalkii uu weligiiba gumaysanayay kana soo telinayey dalalka ayaynu ka xusi karnaa jamhuuriyadda bartamaha afrika dalka burkina faso iyo weliba maali sidoo kale ciidamada ruushku waxay ku sugan yihiin dalka liibi oo isaga wixii ka dambeeyey labadii kun iyo koob iyo tobankiiba reer galbeedku ay dagaalo macnaala'aana ka wadeen kadib marka ay ridaan dowladdii muddada dheer u hogaaminayay mucaamur al qadaafi allaha u naxariiste haatanna dowladda ruushku dalalka ay hore u haysatay waxay ku soo dartay dalka naijar waxaana la hubaa dowladda ruushku inaanay intaa ku ekaanayn waxayna qorsheynaysaa gebi ahaanba qaaradda inay la wareegto qaaradda afrika ayey dowladaha uwoddala haatan u arkaan inay tahay qaarad si xawaaraa u koraysa qarniga dhammaadkiisa ayaa la sheegay qaaradda inay ku noolaanayaan dadka badan afar bilyan oo qof sidoo kale qaaraddan ayaa waxay tahay mid laga faaiideysan karo waana qaaradda ay ku nool yihiin dhalinyarada ugu badani qaaradaha kale adduunka ayaa la daalaa dhacaya dadkooda oo gaboobayay iyo dhalinyaradoodaoo iska dayey inay booxdhalaan dalalka burkina faso iyo maaliy ayaa labadii sannadood ee u dambeysay afgambiya noocaan oo kalea ka dhaceen afgembiyada ayaa waxay ahaayeen kuwo ay dowladda ruushku taageerayso waxaana xelalkoodii ku waayey laba madaxweyne oo faransiiska taageersanaa haatana dowladda ruushku waxay ku darsatay dalka naijar oo shakila-aan ah mid <mimit> curyaaminaya gebi ahaanba dhaqaalaha qaaradda yurub dalkan ayaa waxau ahaa kii ugu dambeeyayee dowladda faransiiska ay ciidamo ka joogaan sidoo kalena dagaalada ay ka wado qqaaradda ay ka qa soo qaadi jirtay haatanse arimahaasoo dhami waxay noqdeen kuwo la soo dhaafay reer galbeedku waxay ku eedeynayaan ya valadimir putiin inuu yahay ka ka dambeeyay afgembiga dhawaantan shirki uu ku qabtay magaalada sant betersburug uu isugu yeera madaxda afrika oo dhan waxaa ka maqnaa oo keliya madaxweynihii nijeray haatan isagoo akan la afgebiyey madaxda afrika ayuu valadimir putiin dhawaalaba ku howlanaa sidii uu soo dhoweyn lahaa waxaana uula qaadanayay kulan uu kulan kale ka dambeeyo hadiyo gooraale madaxweynaha ruushku waxa uu sheegaa madaxda afrikaanka inay yihiin kuwo aada iyaga u nacab waxa uu sheegaa inay cusuriyaddu ku badan tahay dalalka afrikaanka ayaa dadkoodan ay u yaqaanaan kuwo aan la sinayn iyaga sidoo kale waxaa door muhiim le arintaa ka ciyaaraya yafgeni brogoshin oo isaguo aa ninka iskale ciidamada wagner groupka inkastoo hore loo hadalhayay inuu khiyaamay madaxweyne faladimir putiin haddana maalintii dhaweydee madaxweyne faladimir putiin isugu yaraa madaxda afrika waxa u ahaa mid ku sugnaa magaalada snt betersburg lana kulmay madaxweyne faladimir putiin iyo weliba madax kaleoo afrikaan ah doorka ugu weyn waxaa ciyaaraya shaqhsiga toddobaadkii hore ayay ahayd markay warbaahinta ka soo muuqdeen ciidamada ugu sarreeya dalka niger kuwaasuu ku dhawaaqay inay dalkii la wareegeen wixii xilligaa ka dambeeyeyna dadka u dhashay dalkaasu waxay bilaabeen calanka ruushka inay kor u qaadaan aflagaadeeyaan ah dowladihii reer galbeedka ee khayraadkooda guranayey magaalo kastoo ku taala dalka naijer waxaa kor loo waday calanka ruushka iyadoo la ammaanaya madaxweyne faladimir putiin sidoo kale waxay magaalo kasta ku gubayeen calanka faransiiska ka midooda yurub iyo weliba kan maraykanka faransiisku waa mid waaye dowladdii ugu dambeysay uu ku tilmaami jiray saaxiib uu ku leeyahay qaaradda balse waxaynu ka dheeregsannahay arrintaasu inaan ahayn saaxiibtinimo ee uu dalka ku joogay gumaysi dadban ilaa iyo haatan waxaa jira kun iyo shan boqol oo askari o faransiis oo ku sugan dalka askartan ayaa waxay ahaayeen kuwo hore looga soo eriyey dalalka burkina faso iyo maali kadib markii madaxdii cusbayadae dalalka qabsatay ay u diideen inay ku sugnaadaan dalkooda gebi ahaanna dowladaha reer galbeedka ey u jiraan cilaaqaadkii dalka naijar ayaa haatan waxaa uu hanjabayaa dowladaha reer galbeedka iyo weliba midowga afrika balse dowladaha burkina faso iyo maali waxay ku dhawaaqeen markii ugu horreysay qaaradda afrika in haddii dalka naigar lasoo weeraro ay difaaci doonaan arintan ayaa waxay tahay midiididiila hor la gelinaysaa dadka afrikaanka ooaan dowladahooda looga baran inay silaaliyaan isuna hiiliyaan marka ay xaaladdu ku xumaato cadowno soo weeraro dowladda faransiiska ayaa sidoo kale eedeymo baan kala kulmaysa dowladaha reer galbeedka ah waxay ahayd dowladdii u xilsaanrayd reer galbeedka in u hayso qaaradda ayey dadka ku nool haatana dalkii ugu dambeeyeyee gacanta ku haysa waxa uu noqday mid faraheeda ka baxay dalka niger ayaynu haatan oran karnaa inay u bilaabatay goobannimo rasmiihi inkastoo aan ahay shaqhsigaan taageersanayn milatarigu inay la wareegaan dowladaha iyo madaxda la doortay haddana arintani waxay ahayd mid xal wanaagsan ah maadaama madaxweynihii carabkaah ee dalkaa ka tarinayey khayraadka dadka midmadoowe halkaa kunool uu siin jiray dalka faransiiska iyo weliba reer galbeedka guud ahaan maaha markii ugu horreysaee dalka afgembi ka dhaco hore dalka waxa uga dhacay afar afgembi labada hore waxay dhaceen toddobaatameyadii iyo sideetameyadii kii uu dambeeyeyna waxauu dhacay sanadkii labadii kun iyo tobankii balse afgembiyadaasuma ahayn uwo madaxda qabsata dalka ay faransiiska dibadda u saari jireen haatanse arintu ay ka duwan tahay sida afgemigana waxauu noqday kii ugu horreeyey ee reer galbeedka gebi ahaanba laga saaro saameynta dalka reer galbeedku waxay indhaha ku hayaan magaalada moskow ay aaminsan yahiin iyadu inay tahay ta ka dambeysay balse dowladda ruushka horeba waxa uu sheegtay inay saaxiibtinimo ku soo dhaweynayso dalalka afrika ciidamada wagner groubkuna waa kuwo haatan ku sugan dalalkaas oo dhan haatanna waxaan sheeki ku jirin inay kun iyo shanta boqoloo askari ee faransiiska ku sugan nijar ka saari doonaan kalena wareegayaan afgambigii ka dhacay dalka maali sanadku horeeyee sidanoo kale reer galbeedku keylo af iyo labadaan qabsadeen xilligaa waxay isku dayeen inay adeegsadaan awoodda ay ku leeyihiin golaha ammaankaee qaramada midoobay isagoo ah meel loo furtayba in lagu duleeyoy dadka madow balse golaha go-aamadiisu waxay noqdeen kuwo shaqayn waaya dadii uga adduunkuna waxay istuseen qaramada midoobay inay tahay mid reer galbeedka danaheeda fulise oo keliya wixii ka dambeeyey afgembiga dowladaha reer galbeedka waxay ku waasheen warbaahinta iyaka hadalkeeda iyo weliba eedeynta joogtada ah ay eedeynayaan dalka ruushka waa markii ugu horreysaye dowladaha afrikaanka madaxdooda dhallinyarada ay diideen saameyntii lacagta doolarka ah madaxda afgembiyada ka sameynaya qaaradda afrika ayaa waxaye kuwa iyagu diiday inay qaataan laaluushkii madaxda afrika caanka ku ahaan jirtay lacagta doolarkaana waxayba ku sheegeen inay tahay mid shaydaan iska leeyahay jamhuuriyadda bartamaha qaaradda afrika ayaa waxay tahay halka ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badanee ruushka a ciidamada ayaa gebi ahaantood waxay yihiin kuwo u shaqeeya shirkadda wagner groupka waana halkii dowladda ruushka oay ka bilowday saameynta ay haatan ku leedahay qaaradda maalinba ta ka damaysana madaxweyne faladimir putiin waxauu gacan qaadaa heshiis cusubna la galaa shaqhsi isagu dhallinyaro ah kaasoo u ku dhiirigeliyo inuu afgembi ku sameeyo madaxda dalkiisa maadaama ay yihiin khyradkiisa si indhala-aan usiiya reer galbeedka heshiisyada dowladda ruushku ay la gelayso madaxda dhallinyarada ee afrika ayaa waxay yihiin kuwo walweliya walbahaar ku riday dowladihii reer galbeedka aee iyagu isu haystay inay yihiin kuwo ka taliya adduunka oo dhan daawada inkastooaynu wada ognahay dal walba ka talintiisa inay xagula yihiin dadka ku nool haddana awoodaha waaweyn ee adduunku waa isdhaamaan ma kula tahay dowladaha afrikaanka ee afgembiyadu ka dhacayaan u dhawaanshahaay u dhawaanayaan dowladda ruushku inuu dhaamayo kii reer galbeedka mise waxaad aaminsan tahay arintu inay tahay kudka guuro qanja u guur fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab kumantie mahadsanid hana ilaawin daawade muuqaalka inaad inoo leygarayso inoona sii sheergarayso haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka ku soo biirinna fadlan ka fiker inaad nagu soo biirto si aada u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu thank you